maayirka magaalada Lascaroodna waxa ugu baaqay bulshada kala duwan ee magaaladaasi inay kala qayb qaataan dawladda hoose ee magaaladaasi bilicda iyo nadaafadda magaalada Lascaroodna. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Lascaroodna ee xarunta gobolka Sool nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Olol. Diveshka caalamiga ah kalsoon warbixinadii ka diyaaray maayirka degmada Lascaroodna Cabdiciis Xuntaar wale oo ka warbixinaya adeegyada dawladda hoose ee degmada Lascaroodna ay u qabato bulshada deegaanka. Waxaanu maayirka degmada Lascaroodna ugu baaqay bulshada magaalada Lascaroodna inay ilaaliyaan nadaafadda iyo jirada dhirta nool, isagoona sheegay inay wadooyinka ka ilaaliyaan wasakhda iyo qashinka ay ku soo daadinayaan xilliyada habeenkii. Qashin badan oo ka soo baxa dadweynaha waxaa jirta wadada loo maro buursaydka ee dhanka xabaalaha. Dad badan oo nala soo hadlay ama nala soo xiriiray waxay noo sheegeen in wadadaasi ay xoogaa burbur iyo qaybaha qashinka ay dadweynuhu kusoo shubaan. Wadada maxaad ka leedihiin dadweynaha u sheegaysa? Kolonyo, wadadaasi waa wado muhiima, waa wadada xabaalaha loo maro. Ninkii qashin ku shuba waxaan umaleynaya waa nin muxuu ahaa dee dambi ugu sugan yahay. Waxaan leenahay halkaa dhowr jeer hore waan nadiifinay, haddeena waan nadiifinaynaa. Marka waxaan leenahay waa inaad ka waantoodaan qashinkaas ku shubaysaan. Marka dadweynaha xaafadana waxaan leeyahay dhammaantiin haddayna wada ilaalin muxuu ahaayo wada waxaa loo jiray dadku inay wada boolis noqdaane, haddaynu dhammaantiin danta caamka dee ka wada shaqayn anagu keligii waxba qaban kari mayno. Marka haddii marka wala dhigayo aad soo sheegin walaakeedhood magacaya ka tiraado halkii waxbaa la dhigay, dee waxaad noola mitahay kaa qashinka dhigayo kale. Laakiin inaad muwaadin oo ku shaqayso ninka qashinku aag dhigaya aad adnaa daawanayso, dee inuu adna inuu ku saameynayo ogow oo aan cid gaara samaynan adugu qofka koowaad u saameynaya waa adiga. Dee marka waxaan leeyahay magaaladeenna innaga wadale aan wada ilaashanno, minuuna nin aan ku xumayn. Waxaa leeyahay ninka qashinku aag dhigaya waa ninta ku aag dhigaya. Waxaanu maayirka degmada Lascaroodna sheegay cid walba oo wasakh iyo qashin ku soo daadisa wadooyinka laga qaadi doono tallaabo sharciya. Dadka meerada haysta maayar habeenkii xilliyada ay sii rawaxayaan waxay sameeyaan inay wadada ay ku shubaan wasakh. Maxaad u sheegaysaa dadkaasi? Kooxda dadka horena waa loola hadalay, dad badan bay iska daayay. Laakiin qaar ku sii wada waa laga yaabaa inay dhacaan oo habeenkii goorta dambe la kala seexdo inay ku soo shubaan. Waxaan leenahay dee ninkii lagu qabto ganaaxeed ogeedeen intii uu kasii badiyay uu sii la walaamee, dee waxa u diyaargarowday in lagu ganaaxo. Anagu ganaaxo baan kaa guranaynaa haddaad doonto adna habeen walba ku shub. Laakiin ganaaxaasaan ku doowadaynaa. Waxaan leenahay marka dambena xarigna waa lagugu darayaa. Marka waxaan leenahay qof walooba dee dariiqaas ummadu ku dhexeeya qashinka biyaha suuliga ku shubo, suuligu dawo yahay biyaha badan. Marka waxaan leeyahay biyaha ku shubo dadweynaha badankooda 180 waa u mahadnaqayaa. Amarkii way qaateen, way ka waantoobeen. Marka aad bay kuwaasi u mahadsan yihiin. 120 hadheena waxaa leeyahay soo hadeeyo caqligii loo shaqeeyo. Dee haddaad hawshaa kusii wadaana kolley dee talaba gacmaha laaba talaba la iska qaadayaa. Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Lascaroodna.